waxaa la soo sheegayaa inay xanuunsanayso fanaaniinta weyneed ee khadrada xilxiga oo aad wada garanayseen oo fanka soomaaliyeedna mataqaana kaalin mug leh ka soo qaadatay. Haddaba khadra, sida ay sheegeen ehelladeeda, waxa ay sheegeen in xanuun uu ku soo booday, islamarkaasina loo qaaday isbitaalka, halkaasina ay kooma ay ku jirto. Labadii habeen u dambeeyey khadra daahir aad bay mataqaana u xanuunsanaysay, xanuunkeedana mid laga warqabay ayuu ahaa. Waxaan dul istaagi doonnaa haddii eebeedmo xanuunkeeda meeshuu ka soo bilowday, hadda xaaladeeda sida ay tahay, intaba inaan bulshada la wadaagno ayaynu doonaynaa, innaga oo doonayno in rag badan oo social media ka shaqeeyo oo inta badanna markay arkaan qof caan ah oo sidan oo kale ah laga soo sheegay inuu xanuunsan yahay, dhan kale u wada jiro. Si ay taasi u dhicin, ayaynu xaqiiqada jirta khadar daahir iyo halkan idinku wadaagi doonaa, innagoo kasoo xiganay dadka u dhowaa oo ahaa ehelkeeda, muqaaf tiishar gareeye asxaabtiinana la wadaaga. Haddii aan ku bilowno khadra daahir oo ku nool magaalada Hargeysa, aad wada garanayseenna in fanka Soomaaliyeed ay meel weyn inay ka gaartay, yaa waxaa la sheegay laba habeen ka hor ama laba cisho ka hor in inta ay qabiisatay soo baxday in ay daartay fanka muxuu ahaa ama marwaxadda, taasi oo keentay in neefta ay ku dhegto, samakaasi noola cararay isbitaalka, kadib mataqaana halkaas koomo ay ku gashay. Maalimadii shalay ayaa waxaa soo boostay gareeyay gabar la yidhaahdo Bishaaro Banda, oo mataqaana ay tiri aad baa looga dayrinayaa xanuunka ku soo booday khatra daahir, inkasta oo kadib aan xiriiri aan la sameynay ehelkeeda ay noo xaqiijiyeen in xanuunkeeda uu ahaa uuna kasoo bilowday faanka ama marwaxadaasi, haddana in badan lala tacaalay, dawooyin badan mataqaana la siiyey, hadda ay sidii hore ay dhaanto, inkasta oo aysan waxba kala garanaynin, ilaa haddana mataqaana koomadii ay ku jirto, laakiin hase ahaatee waxa wax buu dhaama. Saasoo ay tahay waxay sheegeen in caafimaadka iyo weliba xanuunka intaba iyadu mataqaana eebbe inuu hayo, ayna rajaynayaan insha allah inay soo caafimaadi doonto. Sidaas si lamid eh ayaanana laftaana in u rajaynayna insha allah inay soo fiicnaato, soona wanaagsanaato. Waxaa jira rag badan oo social media isticmaalo, ama facebook ha ahaado, ama ha ahaado youtube, ama waa tiktok iyo wixii lamid, guud ahaan social media. Markii qof caan ah oo sidan oo kale ah wax laga soo sheego, inay markiiba intay qaataan ay yidhaahdaan hebel ama heblo, way geeriyootay, inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun, iyo waxyaabo kale oo fara badan inay markiiba ay kula boodaan. Waxaan fili in xanuunka maamada inaysan ka warqabin oo mataqaana ilaaha ka waxaye, hadday ogaan lahaayeen mar hore mataqaana social media ku waali lahaayeen oo dhibaatana u keeni lahaayeen qofka xanuunsanaa, dhibaatana u keeni lahaayeen ehelkeeda, dhibaatana u keeni lahaayeen dadka Soomaaliyeed, dhibaatana u keeni lahaayeen dadka iyada ay dhashay. Maxaan ka wadaa marka intaasoo dhan isku soo ururay? Adiga oo fog ama caruurteeda ka fogaadaan ama hala joogaan ama ehelkeedaba oo inkastoo ay ka warqabaan haddii ay la hadlayaan, haddana markii aad social media aad ku aragto hebel wuu dhintay, marka u horeysaba meel baa ku goyso, waxaa dhici karta in adoo hadda kasoo baxay isbitaalka banaanka joogina aragto qoraalka la soo dhigay, wadnaha ku go-ay, waayo waxaa isleedahay hadda markay kasoo baxday miyuu qofkii mataqaana go-ay, waya dhacda oo mataqaana qofka ama bini aadanka in mataqaana nolosha sideedaba inaysan sii fogeyn oo hal mar ruuliya qofka mataqaana wuu dhintay, waana sax, waa wax jira wey. Marka way ka naxinayaan dad badan, waxaa jira social media isticmaala oo intaas bisa ku shaqeeyaba wax kale aan ogoleyn, oo dhahay lagu dhintay, hebla way dhimatay, hebla waa sidan, intaa keliya mataqaana shaqadooda dhanba mataqaana ay tahay, waana wax aad loogu xumaado wey, wax aad loogu xumaado wey. Waxaad arkaysaa rag faces facebook u sameystay bejid waaweyn leh oo habeen iyo maalin waxay soo geliyaan qof caan oo dhintay, fanaan ha ahaado, sheekh ha ahaado, ha ahaado mataqaana madax, ha ahaado xildhiba, wuxuu noqdaba. Habeenii u dambeeyay waxaan ogeyn social media waxaa haystay Sheikh Aden Madobe, guddoomiyaha baarlamaanka, wuu geeriyooday, yaa soo baxay ilaa markii dambe isaga u soo faristay oo yidhi war waxa kama jira. Maxaa ku xigay?
حسن شيخ محمود وحنو سنيها ليري مركي واقع يرويدا ليري سنة ولا صدق حسن شيخ محمود أنا افتكب بحضي واكي واحد اللي جاي اسمع الارك هنا مركة هي ضد بدن او متقنا على السوشيال ميديا عانكا وكمي دها الا يرى وتقرني سن مركي لواي او وصوقري متقنا الهي بقى عورتي متقنا او تقي وكو امانيستي ان مركي السوشيال ميديا لا كيري الا يرى وكبحضي متقنا او دمت قف كاسي ضد كاسي waxay ka faa'iideeyaan inta badan ma naqaano laakiin wax jiro oo madkan la wada ogyahay wey oo ay caan ay ku yihiin iyo wixii la mid ah hadaba ma soo noqono marka khatar daahir sida ahelkeeda ay ino xaqiijeen waxay sheegeen in hadda markii loo fiiray sida hore inay aad u dhaanto ayna fiican tahay saacadaha soo socdaan la rajaynayo in ay ka sii roonaan doonto ayna ka soo bixi doonto isbitaalka waxay codsadeen in shacabka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan inay u soo duceeyaan oo ducada ay ku soo qaabaan waana wax jira oo qof hadduu xanuunsan yahay duco kaaga baahanyahay inaad u duceyso marka ducadaasi ayay iyaguna mataqaan ayay dalbanayaan waxaan fili in fariintaasi aan idin soo gaarsiiyey oo ka timid ehelkeeda oo sidan saxda ahna mataqaan ku socotay xanuunkana san idin sheegay inuu ku soo bilowday iyo hadda meesha ay joogtana inta hadda aan idin sheegay bas weeye kama dheera qof kastana wuu raadin karaa oo mataqana wuu la hadli karaa ehelkeeda wuuna la xiriiri karaa laakiin haddaad aragtaan baraha bulshada barabaganda fara badan oo la soo gelinayo markay daawadaan muuqaalada hadda annaga aan baahinayno oo intay arkaan in qofkaasi xanuunsan yahay hadday si khaldan ay u turjumaan haddaba la soco oo muuqaalkan dadka sii gaarsii si mataqana beenta iyo barabagandada ay sheegayaan looga hortago waxaan la soconnaa ama aan wada ognahay somaliland maalmihii u dambeeyey xaaladdayda mataqaana inaysan fadhinin oo uu jiro mataqaana ismaandhaaf siyaasadeed oo xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka ay aada iskugu haystaan marka korontadii yaa iyadana dood badan mataqaana ay ka taagan tahay oo halis ah haddii mataqaana korontada ay ka goodo isbitaalada laftooda in dadka bukaanada ay ku jiro inay dhibaato la kulmi karaan cala kulli xaal shay kasta oo ku soo cusboonaado khadra daahir halka ma insha allah idinku wadaagi doona idinkana muuqaalada shisha gareya asaabtiin la wadaaga aad u mahadsantiin.